مناسبه دو كشاعيني مشرح نمدي سحل كحلباني قلا شعبك مشرح أبوكر محمد شمعالي كرسي سمدي سويتا يهوب بقل صدني سقال أيام أنت لغو قبتي مغالدا مقدشو كلن كوحا كسو قيب غلاو دياشا دقنك علمو قيباك لدوني بلشدا كواس أو بوغادين وسميني مشرحا odayaasha dhaqankii nabadoonada munaasabada ka hadlay waxay sheegeen in musharax Abuukar Maxamed Jimcaale uu yahay aqoon haladeeg leh oo uu qalmo kursigaas waxay odayaashu ugu duceeyeen helida kursiga uu doonayo inuu u tartamo ayagoo sheegay inay garab taagan yihiin marka waxaan soo dhaweynaynaa cid kasto oo kursiga aan damac uga jiro oo dadka oo iska la ah oo cayr bari ee waa soo dhaweynayna kuwa hadda ka bacdi soo dalbadoona waa soo dhaweynayna insha Allah ta'ala waana ku faraxsanahay gobolka markii xanta aan maaragta xantooda fiirinay waxaa la yiri war kursiga waa ku sii fadhinayna sanadka ayaan waxaan siinay walaalaheen Raac Cabsi marka ayaan ku sii fadhinayna marka taas haday jirto iyo haday san jiranba waxaan leenahay Abuukar waxa la yiraahdaa nin aqoon yahana waa ka xumahay waxa loo soo qoray Abuukar maxaa darajadii looga reebtay Dr. Abuukar maxaa loo dhiiwaayay Abuukar soo dhawaaw reer kul bina cabsiye dibba hurdaya ahay haday hurdada ka soo kaceen hadda waa ku faraxsan aniga aad iyo aad aan ku faraxsanahay waa ku mahadsantiin saas marka aan leeyahay maaha inaan iska leeyahay laakiin wax sabab ah jira sababkan aga dib baan u dhigtay aniga iyo beesha aan magacooda ku hadlayaaba waxaan soo dhaweynaynaa ninka reer cusub la Maxamed Nuur antii marka waxaan leeyahay ka qaybsiga hoose haddana halkaa hal lagayay kursigaas waa niman mudan nimanka xar dheere degan oo xeebihii ilaalinayo gaani ilaalinayo wali jooga niman mudan waayo kursigaas in la siiyo marka waxaan leenahay hal la siiyo ninkaad quruxda badan oo dhalinyarada hor runtii magow baarlamaanka galo dhahayo yaa ninkaanu waa beeshey la dhahayo haddana waa qiimo gooniya waaye marka waxaan leeyahay waad u qalantaa ilaahay ha ku siiyo waad u qalantaa ilaahay ha ku siiyo dadka wax doora doona waxaan leenahay dadka mataqaanaa socodadku isku mid baahane ninkan ka yimid meesha ka yimid oo ganacsi ku abuuray oo qoyaanka oo haddana xar dheere degan oo soo inta ah dambe kulli isgaarsiinta aad arki doontiin waa aan arki doontiin ninka la doorta ay leenahay dadka doora doon yar geed ninka doorta anahay horaan ku aqbalnay bahweyntana waa u wacnay waxaan codsanayna boqorada culumada dhaqanka suldaamada gabdhaha macnaha beesha cabsi iyo way aqbaleen Abuukar way aqbaleen geestiisa musharax Abuukar Maxamed ayaa ballan qaaday in hadii la doorto si cadaalad iyo hufnaan ku jirto ugu shaqeyn doona shacabku doonayo inuu matalo isagoo ballan qaaday inuusan ka jiifan doonin ilaa matalaad dhammaystiran uu siiyo dadkiisa iyo deegaanku doonayo inuu matalo anigoo doonaya inaan u tartamo aqalka shacabka oo nambarkiisa yahay hal saddex sagaal waligeyba ma jecleen inaan dadka soo hor istaago ama madax noqdo nolosheyda waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah markii aan indhaha ka xiran waayay tay xumada dadkii hore noo matalayay haddii noqon lahayd dhowrkiisana la soo dhaafay waxaan ahay nin ay ka go'an tahay wax galna ah una soo bareeray ayadoo ay ka jirto xaalada amni dalka inuu wax u qabto dadkiisa albaabadana u furo dhankastana wax kala qabto qofna aan iska weynayn gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray Waas Cali Xaansho sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Abuukar Maxamed uu tartamo kursiga sumadiisu ay tahay hob 139 waxaana uu sheegay inay habboon tahay in la tijaabiyo dadka kale ee ololaha ku jira oo uu ka mid yahay musharax Abuukar waa suntan yahay kursigu 139 odayaashii ruug cadaaga ahaa aadu mooday in kursigu xaggooda u badnaa inay dhiibeen
waxaan ku faraxsanahay in ayrkii kale ee beeshi walaalahooda ahaa ee ay gogosha u dhigeen inay iyaguna la diibeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Annaguna maanta haddii halkaas ay marayso anoo magaca aad xusteen ah waxaan idiin sheegayaa anna waa idin la dhiibay. Musharax Abuukar ayaa waxa uu ka yimid dalka Mareykanka, waxaana uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo kursiga tirsigiisu yahay 139 ee golaha shacabka. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.